Somali Soor waa kulan dhaqameed Soomaaliyeed oo bishiba ay mar qabato warbaahinta dal soor kaasi oo ay ujeedadiisu tahay kor u qaadida hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaad kaga qayb qaadan kartaa gabayo hal xiraale heeso dhaqameed iyo kuwa wadani ah waxaa bandhiga Somali Soor kugu diyaara cunto dhaqameedkii Soomaaliyeed oo heer sare ah ujeedada bandhiga Somali Soor waa ilaalinta hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed gaar ahaan ku hagida qurba joogta iyo ubadkeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku koraya waxaan baxay iyo qurbaanka